wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa kulan ballaaran magaalada Hargeysa ugu qabatay badi warbaahinta ka hawlgasha caasimadda Hargeysa. Kulankan oo la xiriiray wada shaqaynta saxaafadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda, halkaasii waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi oo horkacay wasiirka wasaaraddaasi Dr. Saad Cali Shir, wasiir ku-xigeenka Axmed Kayse, iyo wasiirka dowladaha wasaaraddaasi Maxamed Maxille Boqore, mas-uuliyiin kale iyo badi warbaahinta magaalada Hargeysa. Kulankan intuu socday waxaa laga jeeday hadallo kala duwan. Ugu horreyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Axmed Kayse ayaa markii ugu horreysay inuu diray waalidiintii ay ka geeriyoodeen dadkii lagu xasuuqay xeebaha dalkaasi Yemen. Waxaan u sheegay in 22 qof oo reer Soomaaliland ay ku geeriyoodeen halkaasi, halkay ku dhaawacmeen 10 kale. Isagoo arrintan ka hadlayna wuxuu sheegay wasaaradda arrimaha dibadda ilaa iyo maalintii shirka jaraa'id loo qabanay Isniintii iyo shirku dhacay Khamiistii, ilaa intii iyo safaaradeena Yemen aanu la kaashanay shaqaalaha safaaradda Yemen iyo saaxiibada Soomaaliya ku leedahay Yemen, waxaanu ku hawlanay inaanu soo gebagabayno liiska iyo magacyada dhimashada reer Soomaaliland. Markaanu intaasi xaqiijinana inaanu iyagana naftoodana ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamigii ay ka hawlgasho iyagana wixii laga yeelayay dadkaasi dhintay iyo dhaawacmay ee gacanta ka xadgudubyada dishay. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa u suurtagashay wasafiirkuna Yemen iyo kooxdiisuna ay aad u mahadsan yihiin, ama shaqaalihiisuna aad ayaynu u mahadsan yihiin gacan weyn inaga siiyeen inay dhimashadii aanu hayno inta Soomaaliland ahi 22 dhaawacna uu yahay 10 qof, iyo in kaloo iyaguna aan waxba qabin laakiin dee la hayo oo waxna aanay soo gaadhin. Intaasi dhimashadii markaan ogaanay, wasiirka Sacad Cali Shire, Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu qoray safiir wasiirka arrimaha dibadda ee Yemen qoraal carabiya oon halkan iyagana faylkeeda ku hayno, aanu ka dalbannay inuu noo soo xaqiijiyo ciddii mas-uulka ka ahay dagaartaasi foosha xun eh ee dadka safraayay ee Soomaaliland ku jiray, Soomaaliya kalena ku jirtay, ciddii mas-uuliyadeeda ahayd. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay guntiga iyo dhiisha iskaga dhigaysaa in ay wixii la wixii waalidiintaasi ay kala qaban karto inay u food saarayso ama u sibir saarto wixii ka dambeeyey dadkaasi la laayay. Taasi waanu samaynay, jawaabna waanu ka sugaynaa. Waxa kalaan u samaynay waalidiintii raba, oo waxa laga yaabaa meydkii ilaa hadda lama aasin oo talaakada ayuu ku jiraa. Waanu ka xunnahay inay intaa muddo la qaadato, laakiin annaga xaggeega ma ahayn, waa xagga kolay baaritaanka dowladda Yemen ay doonaysay inay ogaato intaan la aasin ciddii ka dambeysay. Hal waalid baa nala soo xiriiray oo isagu yidhi ma adkaysan karayo inamahaygu inuu talaagad ku jira la aaso, laakiin waalidiinta kale warkama hayno. Marka waxaanu doonaynaa halkan aanu ka baafinaynaa ayaan uga sheegaynaa waalidiinta inaan u samaynay xogeeyaha gaarka ah ee safaaradda Yemen oo Maxamed Maxamuud Maxamed la yiraahdo, oo nambarkiisana halkan ka sheegi doono inay la soo xidhiidhaan. Dhinaca kale, wasiir dowladaha wasaaraddaasi ayaa fariin u diray warbaahinta Soomaaliland, waxaanu yidhi si loo helo oo qayb weyn uga qaato waa mucallinka labaad ee loo baahan yahay inuu maalgashiga ictiraafka iyo waxba nagala sameeyo. Markaa ictiraafaynta caalamku warkiinana yaray kuna meelahan joogjooga maahane, war caalamku idinku ini daawanaya idankuidin maqlaya warkiina kaayaga ka waweyn markaa leh. Markaa dowladda Soomaaliland ee leena ictiraaf inu raadin wasaaradda arrimaha dibadda ma leh idin kuna meelihidina dalka waynu wada leenahay. Waxaan ka rabnaa waxa weeye inay had nagu garab gashaan, waxaan ka rabnaa waxa weeye in warkan wasaaradda arrimaha dibadda laga sheegayo mar walba warkeedu wanaagsanaa. Dhammaantii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ayaa halkaasi sharaxaad kala duwan ka bixiyey. Wasaaraddani waxay qabato xiriirka saxaafadda, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi marka maadaama bahda saxaafaddu ay ahamiyadda leedahay, waxaa lagama maarmaana in had iyo jeer la wada socdo oo la kulmo oo cid walba xilka saaran la xasuusiyo. Marka sidaa awoodeed baanu idinku yeernay maanta. Ujeeddada kulankeennu waxa weeye in aanu idin siino warbixin kooban oo ku saabsan waxqabadkii 3 bilood ee na soo dhaafay, bishii January, bishii February, bishii March ee sanadkan 2017-ka, iyo inaanu wax iska weydiino doorka saxaafaddu ay ku leedahay
waajibaadka wasaaraddu ay leedahay. Haddii aynu isweydiino horta waa maxay xilka iyo waajibaadka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka? Haddan su-aashaa kaga bilaabo. Xilkeedu waxa weeye sidii ay u dooni lahayd, u raadin lahayd, u hanan lahayd danaha Soomaalilan ee siyaasi, ee dhaqaale, ee nabadgelyo, ee caalamka. Intaa weeye xilkeedu. Saddexdaa danood inay caalamka inooga raadiso, mas-uule inooga noqoto. Waa siyaasaddii, dhaqaalihii, nabadgelyadii. Sidaba markaa xilkaa loo saaray ay u gudataa. Sidoo kale aanu samaynay qoraal ka sheekeynaya dhibaatooyinkii la inoo soo goystay. Imika waxaad moodaa runtii dhallinyarada dambeynaanay inay ilowday amade mabay iloobin mabay jooginba goobjoogba mabay ahaayeen mabay ahaynbaba dhibaatadii na soo martay iyo wixii kalifay in ilaa 100,000 oo qof aynu weyno, qaarna dagaal ku weyno, qaarna qax ku weyno. Marka waa loo baahan yahay hadii jeer in la isxasuusiyo. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.